barashada cilmiga inaynu ballaadino jaliga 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 laga faxarabo barashada cilmiga inaynu ballaadino jaliga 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 laga faxarabo kusoo dhawaada barnaamijkaara oo ku saabsan olole ballaaran oo ah dirdirgelinta cashuur bixinta oo dowladda hoose ee hargeysa ay ka bilowday degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay xaasimada soomaaliland hargeysa ololahan oo ah mid aada u ballaaran ayaa waxaa sare loogu qaadayaa dakhliga ku soo xirooda dowladda hoose ee hargeysa iyadoo dakhligaasina wax lagaga qaban doono dhismaha amaba samaynta jidadka caasimada soomaaliland ee hargeysa oo dhowaan jidad cusub oo casri ah la bilaabi doono isla markaasina kuwii hore qaab casri ah oo habaysan loo samayn doono iyadoo oo sidaa laga warqabana dowladda hoose ee hargeysa ay dhowaan soo iibsatay qalab dhammaystiran oo ah qalabkii jidadka lagu samaynayay haddaba ololahan ayaa waxa uu ka fuli doonaa dhammaan siteeda degmo ee ka kooban tahay caasimada hargeysa iyada oo bilowgii hawshaasu ay maalmahanba socotay waxaana laga hirgelin doonaa dhammaan degmooyinka caasimada ee sideeda ah ee kale ah gacanlibaax 26 juun koodbuur axmed dhagax maxamed hoybe maxamed mooge 13 may iyo macalin haaruun ololahan oo ah mid aada u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galaya dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda hoose ee hargeysa iyada oo mas-uuliyiinta gaar ahaan xubnaha fulinta iyo guddoomiyeyaasha siteeda degmo ay shacabweynaha ku dhiirigelinayaan bixinta cashuuraha ku waajibay ee lagu leeyahay si sare loogu qaado horumarinta caasimada soomaaliland ee hargeysa haddaba barnaamijkani waxaa u dhacay sida tan anigoo magacoo yahay khalid cabdillaahi jaamac ahna guddoomiyaha degmada axmed dhagax bixinta howlaha cashuuraha dadweynaha ku dhaqan xaafad waxaa faraya wixii cashuurta bitay way mahadsan yihiin wixii kalena sida ugu dhaqsaha badanle inay soo bixiyaan inta sanadka ka hadhay magacaygu waa cabdillaahi xasan digaale waxaan ahay guddoomiyaha degmada 13 may waxaan ka mid ahay waan qayb ka hay hoggaaminta ololaha cashuuraha ee ka socota degmooyinka caasimada qaybo ka mid ah isla markaa waxa aan arrintanu ay qayb ka tahay dadaalka ballaadhan ee aan ugu jirno dib u qorinta iyo ururinta dakhliga dowladda hoose ama cashuuraha kaasoo qayb ka ah horumarinta iyo kobcinta dakhli ee caasimada waxaan rajaynayaa in dadka faraya inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay ardiyada guryaha deyrarka dhulka bannaan iyo liisamada ganacsiga waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin si fiican bay qaybta aan joogaa u bixinayaan cashuuraha dadku waa dad fiican oo muwaadiniina u baahan un in la baraarujiyo waanu baraarujinay si fiican bay wadaan bismi illaahi raxmaani raxiim anigoo ah yuusuf calaabsen isla markaana ah guddoomiyihii degmada macalin haaruun kana soo qayb qaatay labadii degmee gacanlibaax iyo juun waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha ku nool koodbuur ama degmada koodbuur sida fiican ee ay noogu soo dhoweeyeen noogu fudeediyeen
يري وين بعد يا بنها بلينيا وحنا الله هاي ولا ليال العسورته ولا فنبرت عليك قبل سدة سدة سأوجد إن النافذة دايسان سهر ربنا وقف سنة عسورته سنة ديتك أرضيتة ليسنك ملكيتة كلوريتشمها إسكت صوب حسان هدي لهاي نفتي نود أيوه بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا قدومي هديك من محمد هيبه وحنا هالقلب بلادنا والله عشرة ذاك اللي تيجي مثلا إبراهيم كوربور ويجي واحد وكذي اللي تيجي مثلا إبراهيم كوربور دتك عشرة تبحني هذه هاد بنو سلويين هاد بنو السلام يا بقول كيف بقول إن حافظنا وحنا كرا وحافظه وقول لي نقول سيف عم بعشرة تسكيب حين وحلاه هاي لين أنت لو باقتينا عشرة سيف عم صبحية أنت سينا هذه هاد بنو ستين وحكرون فريا وميلي ما تكفي في السريع إن ماذا عشر قال يا شبرك هني مادن سيف عم ولا معاملة سيف عم ولا لغمة وحنا شغلنا بحير وسيف عم تسا وحنا حنون عشر تابع بحياة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم أروع عن هيدومية دقيقة محمد الموبي لكن هؤلاء دول وصايا قاضي بلارنا أورورين تعشورة أيها وحن كورونا هم كشقي نادا كوربور حافظ يقول الله كورونا إن يقول الله ما بدأ أسبق مركا دورين حافظ دقيقة تيا دارو مهند غيا عشورة وحسب حسيف عن أول ولكن أي بقول كبا إن بدرو بحس أنت هدي أعم بحنين معك عصر ناين عشورة في عزك صبحيان dul doosan laga la xisaabtay lacag tahay bixiye waxay ku qabanaysaa in dadweynaha waxa kala aan ka codsanaya dadka guriyaha kireeyay ee karoolayaasha ee dadka ka kireeyay guriyaha muwaadiniinta in ay dadkii ka kireeyeen joonada cashuur bixinta hadii ay bixiin u geeyeen hadii kalena ay maxay ay soo bixiyaan cashuurta joogta u geeyeen si aan dadka wax ka kireeyeen lacagta ka qaatan dhibaato ugu dhicin qofka maxay ay guriga kareystay ee kareystaa ana waxaan karbaa lacagta inaan oranayna koob ma ku shubayay maxay ma ku shubayay qofka wax ka kireeyay way lacagta uu siin jiray inuu culays ku saaro si aan isaga dhibaato u gaarin inuu lacagta cashuur soo bixiyo in dadka si fiican loo shaqeeyaan oo fiicayeen aad oo mudan naqaya in shaqalaha dowladda hoose ay la shaqeeyaan aad iyo aad oo mudan naqaya aad oo mahadsantiin bismillaah anigu waa gudoomiyaha degmada Ibrahim Koobnoor waxaan halkan aad ka ugu soo jeedinayaa degmada ku nool degmada Ibrahim Koobnoor iyo shaqaalaha farabadan oo ka hawlgalaya degmada Ibrahim Koobnoor oo olole qaaday waxa la soo taagan doonaa guri kasta oo ka mid ah degmada Ibrahim Koobnoor ka bixiyeen jiwankiisa haysto ka aan bixinna jiwankiisa soo saaro lacagta ha u fududeyn cashuurta oo la yeesho bixiyakii haddii uu keli karo subaxdii keli karo dambe keli karo mar walba waxaan qabanayaa cashuurta haddii isku weydiin furaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh weynii koobuur lacagta aan ku qabanay maanta oo keliya weliba lacagtii way socotaa barqasnadii loogu jirtaa laba saacadood gudahood ayaa lacagta ku qabanay dadweynaha degmada Koobuur iyagoo awalba cashuurta si fiican u bixin jiray waxaanu leenahay yaan laydinka badin yaan laynaga badin yacni baahiyo tun yaan laynaga badin dadaal dheeraada saara sida ka sii dadaal anigu ah magacaygu yahay Axmed Maxamuud Ibraahim la shaqeynaya in cashuur qaadayaasha cashuurta soo ururinaya dadkuna si wanaagsan bay cashuurta u soo bixinayaan inta aan bixinna waxaan leenahay in soo dadaalo hagaag iskaga bixiya innamada ka shaqeynaya cashuurta cashuur qaadayaasha waxa way waqaar maanta kartidooda isgaarsiisan tahay oo aad iyo aad u dadaalaya in waxaan ku adkaynayaa in halkaa dadaalkooda ka sii wadna waxaan cashuur bixiyay balse waxaan farilaa in cashuurta cashuurta soo bixiyaan si caasimada horumar loo gaarsiiyo sida caasimada Hajar Dawlad kala anna waa iga diyaar cashuurta wataa Axmed magacaygu waa Mowlid Kiise Maxamed oo ah gudoomiyaha degmada 26 Juun goobta hadda aad joogtaan shaqadu ka socoto waxa weeye goobta degmada 26 Juun degmada 26 Juun waa degmo ka mid ah 8 degmo ee caasimada Hargeysa run ahaantii waxa weeye aan oran karaa waa degmada Hargeysa ka bilaabatay goobtan aan joogna waa khayriyadii waa arkaysaan cashuurta ka socota iyo dakhliga laga soo hooyniyo iyo shaqaaluhu sida habsamida ugu socoto waxa weeye waa iclaamintii la iclaamiyey dardargelinta hawsha cashuuraha ee muddada imika bisha socotay ee laga waday caasimada Hargeysa
أما قارهان دقمة اللي حلا تكتون دقمة قاعين الباح دقمة كودبور وين مكلم رأيي وصدق هذا دقمة روتي وكسع التعلقه دقمة يين ككلنا والله قد بيا إن شاء الله تعالى وحيك كبعك تاسوا أيوة ترى كلام من الفريق عاصمته أما قلة دكانكو وقامين اليوم عبد الرحمن محمد عيد يا عبد العزيز محمد حاشي يا إبراهيم محمد رافي وأقول لفريندا وحي إعلاميين من عاشور طاحتي كستي مواد الرئيس ومال أنا مع عاصمة كل مولي سيدة يتهاي وصوحة رأيوم يعني هي هبين أنا كسحن هل كانت تبنك هبين وانا قطر ما سلام هنطلع يدخل غاي سوارة جنة شوانك شوانك هو بيقنا بف كستا أرديد بي سوبارنا بف كستا ليسكي سوبارنا كنا ديارك إن ولي بيا لي عاشور طبحنا حبقا habaqan inta timaado hay isqarinine u kaalay dawladda deedalka waxa taala war waan cadeysan ee gurigiya leeyahay marxaatiyal noqon marka marxaatiyal noqon tan ma cadeysan gurigaagi inaad guriga leedahay oo dad koobiyay annaguna gudri fulinta qorniga waxaan doonaa walaalayaal hawsha baan ee la xidhay sanadka dabayaaqadii sala galay looguna tala galay ilaa sanadka 2016 kale lagu dirtay gali caasimada Hargeysa in walaalayaal dhamaan qof kasto oo Soomaaliland ah shay ama qof kasto caasimada Hargeysa ku nool in walaalayaal u tafaxayto sidii aynu caasimadeena u gaarsiin lahayn bilicda caasimada kale ee dunida kale waxaan ashwaagaanay waxaan ay muwaadin degan wax la xilaa taga joog waxaan soo bixiyay maanta cashuur dhan 790,000 العكسي تقول الله هذا سنة ولا حتى ما حنقطع السنة دولة هوسة خاصة ماي كأيوه ما يجيك يحلوانك يبدوميها واحدة بقى أنت جماعة ولا والله عكسي صح يا صوت يلا اللي هو عليو وأنا جو الدنيا كأي باكينا العوسة ميجو ومن على عكس صح رين أنا عكسي اللي هو فنجرين جماعة ولا والله عكسي صح يا صوت وين يلا حلو قطع مرحبا جماعة قاعدين بقى هيا ما تسمعنا مصاب غطينا أنا جوا هرو شقق كتير أول شخص أول عشر الناس سنة أول كسان ساعات والله بدي والوضاء وحن شعره دي ملك علي بحين تصور مثلا فجأة نوفر صدح فضل خلا نوفر أو آدم ورا وصلان الشيخ نور الشيخ يوسف يا محمد حبيب أنتوا نوفرين سنويا في وزينة دي ملك علي بحكم إلى عشوط السفر بحياة الدولة سنة عشوط بحيوية أريد أن أقول لك أن الله أريد أن الله سنة دوية قدوية وحن كم عصية دوية إلى عشوط بحياة كبارتي إلى السنة كتبين القارين سنة أقول لك صلى الله عليه وسلم بحياة أول بلو بحيات جنة دمان عاصمة دا المجالة القصوبة أنه كسعطة دي مول بول قليل فهي الدوينة أنا وحن شعلنا هين الدولة الله سعانا القبرنا ما لحظة الدولة ساكوة نولد بيهو شاي waxaan idii sheegayaa iminka xaafadda Sheekh Nuur baan kala mid odayaashii xaafadda waa la saarnay waan wada hadalay si fiican baan soo fakaray odayaasha waraaba saasaas leh odayaasha xaafadda Sheekh Madad waxaan jecelaa inay dhammaan waxaan aad iyo aad dadka uga cabsanayaa cashuurta waa wax dunidii iyo dowladda isku xiran magacaygu waxa weeye Maxamed Salaam Maxamed Subaax dunida degmada Gacalimaad magacay maxamed salaaban muuse waxaan bixiyay cashuurtii sanadka gurigayga ayaa bixiyay waxaan deesiyay dawladda hoose halkan aan joogay waaxda gacan libaax dadweynahana waxaan u sheegayna cashuurtu inay tahay inta waddanka wax loogu qabanayo inta lagu dhisaayo tuudi waddanku ku yahay dawladda iyo waddan yaa marka waa inay deed bixiyaan in dawladda hoosena wax lagu dareeyo waxyaalaha dadweynuhu u baahan yahay هذا تهاي أبني هذا تهاي بيو هذا تهاي هذا ده دريال كده تويرو بعنا عاصمات ويجي كده دلك دوني أنا جوا أحد اللي قيم تبرج هرجيس عبد علي حيد الددوينها وحن أقول شيء جية عشورة أي دولة هوسة أي صور رسو وطاي مكان ديب أي جزء علم ليس متقن أي الددوينه وأي محابيس تمشي أي جل الهاين أما يكون نولان الهاين waa kuwan nadaafadooda ka shaqeynaya sida awgeed waxaanu bulshooyinka Soomaaliland aanu sheegayaa in mataqaanaaye ay aqoonsadaan dawladda hoose cashuurtan ay qaadayso in ay tahay imkaan ama hawlihi ayadu wax ugu qaban lahayd dadweynaha tanina waxay ka mid tahay cashuurtii la idin ka qaaday oo dib la idin ku soo celiyay sida dawladda Soomaaliland ka codsanaya in ay cashuurta bixiyaan cid kasto cashuurta ay soo taagtana de talaabo sharciga waafaqsan ma laga qaadi doona because waxa weeye danihii dadweynaha ama danihiina ayaa lagu qabanaya hawshan sida awgeed waxaan mar walba aan ku boorinayaa dadweynaha war waa arkaysan maxaabiistu qololkii ay ku noolaayeen ee ma taqaanaay ee saligii iyo ma taqaanaay iyo qaybtii ayay maanta hawsha inta leeg ee baaxada inta leeg ee kharashka inta leeg ku baxayo ay ka qabanayaan
marka waxay ka dhigan tahay ashuurtii la idinka qaaday oo dib idinku soo noqotay. Marka waxaan dadweynaha idinku boorinayaa mar labaad inaad ashuurta bixisaan. Marka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto ay joogaanba sida ay wada shaqaynta dhow dawladda hoose ula leeyihiin ay gacanta nooga siiyaan runtii hawlgallada ay dawladda hoose fulisay tahay ashuur ururinta, nabadgelyada, caafimaadka, fayadhowrka oo ay ciidanku mar walba yihiin garbaha ay dawladdu hay'ad walba dawli ay ku duusho. Marka ma kala maaro ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan markaa ku guuleysano mas-uuliyadda saaran wixii kolbaan ka qabar karnaan xaqiijino. aad baan ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta, waana waajib kor runtii nasaarna iyo shaqadayda oo aan gudanay. walaa shukri cala waajib, aad baan umahadsantahay. waxaan ka qabaa naxsadaa miiska yar qudradda xabuubta iyo baradhada iyo basasha, nagoo ah dadka danyarta oo suuqa Hargeysa ka adeegta amba fadhiya oo ka ganacsada. ashuurta dawladda si wanaagsan u bixina annaga oon diidanayn dawladda iyada iyo dadka iyaga toona si wanaagsan baan u bixinaa cashuurta. wax alaala iyo wax dawladda xaggeeda nagaga soo noqon karaa ma jirto. waxaan leenahay nimanka mashaariic dukaamada waaweyn iyo meheradaha waaweyn haysta dadkada waaweyn dawladda ay ahmaal geliso hacelsiyaan cashuurta dawladda aanu leenahay ha iska bixiyaan annagoo dan yarahoo maxabadda xabuubaya intaa yar basar iyo qutradda yar iibinaya inaanu bixinaay inay bixiyaan oo iska bixiyaan cashuurta iyo dhaqaalaha dawladda soo xaq u mare. anigoo ku hadlaya magaca guddida joogtada, magaca golaha deegaanka, gaar ahaan guddiga dhaqaalaha, go-aanka goluhu gaaribaan dadweynahana u sheegaya idinkana idin sheegaya waxaa amar buuxa la idinku siiyey oo xor u tihiin cid alla ciddii cashuur diida in maxkamadda gobolka la geeyo. waxa alla wixii dhismee bilaa cashuuraha in la bixin waa ina la dumiyo ay sharcigeena dhigaayo gobolo isla qaata arrintaa guddida joogtada iyo guddida fulintana isla qaata. caasimadna waynu doonaynaa cashuurteen waa $5 baynu sanadka dhan iska baryaynaa oo kii miskiinka ara bixinaya kii waxaysiina diidaya ay wax soconaya maaha. dii hore ay u socon jirtay maalin walba miidiya laga hadli jiray layska dhaafi jiray maanta dhaafu maynu £9,000 shilinna siisay gidaarka fadhidaa in lacagtii aan ka soo ururnay aan laamidii ku samayno ninkii waxaysiina gaariga un ku dulmar u diido wax soconaya maaha. in magaaladii caasimaddu isla baabaado iyo qalabkaa cusub shaqeeyo ay caasimad noqoto labada saab meesha yaalla waxaynu dooranay inay caasimad noqoto. caasimad markay noqonaysana cashuur iyo lacag baa loo baahanyay. lacagtiina waxay ku jirtaa waa tii sharciga ku taallay ee lagu ahaa dadweynaha. dadweynahana waxaan leenahay mala xisaabtama. cashuur la'aani waa dowladdaan wax yar oo adiga agtaada aada u yar baa qaranka wax weynu taras. saad la socotaan dawladda hoose waxay wadaa mashaariic waaweyn oo ay ku horumarinayso caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. waad ogtihiin qalabka qaaliga ee casriga ay dawladda hoose soo iibsatay, qalabkaas oo ay ugu talagashay jidadka waaweyn ee magaaladeena inay ku dhisto. marka muwaadiniinta caasimadda ku dhaqan ee cashuuraha lagu leeyahay waxaanu ka codsanaynaa cashuuraha inay soo bixiyaan maadaama sanadkiina uu dhammaad ku dhow yahay. waxaa jira kooxo shaqaalaha oo dawladda hoose ay degmooyinka howlgal ka wada kuwaasoo inay soo ururiyaan cashuurtii ku baaqatay dadweynaha. waxaa kaloo ka mid ah kirooyinka hantida ay dawladda hoose leedahay. muwaadin soo bixiya cashuuraha waxaa laydinka rabaa inaan gacan ka siisaan shaqaalaha dawladda hoose ee ku hawlan cashuur ururinta. muwaadin waajibaadka qaranka ee ku saaran waxaa ka mid ah inaad cashuurta bixiso. waxyaalo badan oo adeegga caasimadda ahna kor ayaan u qaadi doonaa, ku ballan qaadinaa haddii ilaahay ka dhigo. waa maasad dhammaan marka hore waan salaamayaa. salaanta kabacdi waajibaadka ololaha cashuuraha ahaa waxa aan dadweynaha ee maan leenahay muwaadin cashuurta sanadka soo bixi. cashuurtaasi oo ah talliisamada, taardiyadaha, tafaylashii yaalla dawladda hoose ee xafiiska premiumka oo farabatay waxa aan leenahay dadkii faylashaa lahaa inay faylashooda u yimaadaan oo ay cashuurta shubaan, dadkii guryaha iyo dhulka bannaan iyo deereerkuna inay ardiyadii bixiyaan, dadkii meheradaha ee liisaka lagu lahaana ay liisaka bixiyaan, dadkii magacyada kale ku haystay guryaha intay dhisteen sharci magac kale ku qoran yahay guriga ku haystay in uu magac kale wareejintii bixiyo cashuurtii magaca kale wareejinta uu bixiyo. waxa aan bartan ugu bishaareynayaa oo dadweynaha u sheegayaa in aanu samayn doono wadooyin aad u waaweyn oo la xaadle
وحانو بشارين يا دوينا تشمريت الشمال اللي انا كنا العاصمة ده إن ودوين كاسه نقطونا ودوين واحترى أو أيوة الرئيس وتدار بوت أو أي كلكتو وتدار دكتور كدبدي سو وحانو كني وأختي انقلب كانوا كني ميسان كوليجي هاي أنت وليجي هاي كل كبران منه ودوين فربضنا كلام الصمت ونادي رهيرة هذا وأركسنا وحانو يدك قادني وحانو كوكني يوحانو كويكسن إني هم يجانو لنا هاي وحين نقطون تعرف كاسي عرف يود بريو إنا أنا يدقون لنا عشرة كسر بحية، وهي عرب كذا بيروح النقط دونا طلاب شرع جواف خصنا أردوكا أنا كذا قاد دونا هدي لهيرا، أنت هو حيدر لي سمدي أردي هذه دمان عشرة عشر شيء قدر، وهي الله لك نور بقول فيل، أدت كي أنت بروسس كريستيانا عشرة تمر كمري يسكت جين، وعن كأصلا يا أدت كا إن أي كوي سنة كني كوي سنة كي سنة كوريب بلش ويعلن إن فيلشو داي عشورتان ديلا هيدا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وحلولينا هيدا دوينها عشورت اسكبحية عشورت بحية سوى حواقبته وحوية انقلب كيوان وكيامي لكسيد دامو كيوان وكدولينو يقع عنتي يشق صعون ليسو هدينا العشورت يقاران ببحين وحلولينا هيدا دوينه وكاقيد قاضوه باسمها عاصمة دار barnaamijkan oo aan ku weeyeynay olole ballaaran oo dirdir gelinta bixinta cashuuraha oo dowladda hoose ee Hargeysa ay ka bilowday steed degmada ka kooban tahay caasimadda Hargeysa waa naga taasi tan markala kulmeyno nabad gelyo Jaliga laga baxa rabo